waxaa maanta xilka gudoomiye xisbiga talada dalka Jarmalka haya ee CDU wareejisay Angela Merkel oo dalkaasi ra'iisul wasaare ka ah. Angela Merkel oo ka mid ah dadka ugu muddo xiliyeedka dheer Yurub ayaa maanta la bedelay, iyadoo xilka gudoomiye xisbigaasi haysay muddo 18 sano ah dalkaasina ra'iisul wasaare ka haytan 2005-tii. Waxaa bedeli doona Armin Laschet oo maanta codeynta kaga guuleystay Friedrich Merz isagoo helay 521 halka Friedrich helay 422. Angela Merkel ayaa lagu wadaa inay ka fadhiisato siyaasadda markay dhammaysato muddo xiliyeedkeeda iyadoo 66 jira. Haweeneydan waxaa lagu xasuustaa inay midowga Yurub aad isugu haysay arrimo fara badan xalisay intii ay xilka haysay. Waxaa sidoo oo kale ay ka howlgashay 2015-kii markii dad fara badan oo Magaledoon ay ku soo qulqulayeen midowga Yurub oo xuduudaha xidhay, iyadoo Jarmalka iyo Sweden ahaayeen labadii dal ee qaxootiga ugu badan ka qaatay Talyaaniga iyo Greega. Iyadoo loogu yeeri jiray hooyadii Yurub, dhinaca kale waxa ay ku soo beegmaysaa markay xilka ka degayso Angela Merkel deerta fuudda inagu soo haysa 30 guuradii midowga Jarmalka. Jamaal Gaas, Muqbayaasahan.